بسم الله الرحمن الرحيم صبح وناكسن هلكان وعودك قبل هذا دحي وحد كسو دواتن ورك صبح قد بدأنا دين هاي نساق وحاوقو دورون هيا دانا بسوكو دي سردون كغران كسوماليا دي نسا وشاعسي إن اسمد اللقو سميه هقان كحركة دا الشباب كدب قلاف حوقان أو سوك لدح قلي مسوليين توقو سريسا الشباب فافا اينا كسو بحيا دقال قصارة دمشي يداو عسكو كوشي رقيستي وكسو عدد ديغان نهوستاقا مقالة دا كسمايو اي قبل كتوبة دهوسي عذر كشوبان بيوت كو كد اللعيد دقمدا تلالقسي اي قبل كهيران يصدح عرور او عذر كاسيو قريو دي قدها تلالقسي فافا اينا كسو بحيا قواري اي لسعودين اداد اروس او سعودي او سيابك لدواني مينوين ايو حالالان كنواد سغال روحيانا كقريو تي قواري داسي wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dawladda federaalka Soomaaliya oo booqday dhaawacyada Soomaaliyeed ee lagu dabiibay dalka Turkiga qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhigaysan doontaan warka subaxdii Allaah uu dal laga helo balseemika warar ku saleysan xaqiiqada ka dhigaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe idaacad lagu qabo kalsooni la hubo wararkeeda waa warbaahinta codka gobolada dhexe warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirno oo ka dhiga weelkaaga koowaad codka gobolada dhexe marka la subax waraagsan waa subaxnimada talaadada taariikhduna ay ku beegantahay 4ta bisha 2aad sanadu waa 2022 qodobada saad maqashana waxay ahaayeen warkeena subaxeysa ka kuwada ugu doorka Roni Mikana warkii oo faafasan hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka xarakada Al-Shabaab kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhaxgalay mas'uuliyiinta ugu sareysa Al-Shabaab hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa qoraal ay soo saartay shaac kaga qaaday khilaaf weyn oo soo kala dhaxgalay Al-Shabaab kaasi oo horseeday isbeddel weyn in lagu sameeyo hoggaanka kooxda qoraalka ay NISA soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa ku sheegtay in hoggaanka Al-Shabaab Axmed Diiriye uu mahad taaye Bashiir Qorgaab ka saaray golaha fulinta ee xarakada Al-Shabaab kana xayuubiyay dhamaan ba xilalka ay ka hayaan xarakada NISA waxay sheegtay in sababta Axmed Diiriye u qaaday talaabadan ay tahay kadib markii ay ka dalbadeen joojinta qaraxyada joogtada ah ee lala beegsado shacabka gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka NISA ma aysan bixin wax faahfaahin ah oo intaas dheer mana shaacinin sida ay ku heshay xogtan xasaasiga ee kooxda Al-Shabaab dhexdeeda ka timid sidoo kale ma jiraan wareediyo ka madax banaanaysa oo arrimahan xaqiijinaya hay'aasha qoraalkan ayaa imaanaya iyadoo kooxda Al-Shabaab ay sheegtay weerarkii 28kii December ka dhacay X Control F gooyay magaalada Muqdisho kaasi oo lagu dilay in ka badan 80 qof oo badankoodu shacab ahaayeen Al-Shabaab ayaa qirashada qaraxaasi ka suko waxay raal gelin ka bixiyeen dadka shacabka ah ee halkaasii lagu dilay taasi oo ahayd arrin uguba ama ku cusbayd Al-Shabaab in sidaasi ay sameeyaan hay'adda NISA ayaa waxay tilmaantay haddii isbeddelkan lagu sameeyo hoggaanka Al-Shabaab iyo khilaafkan soo kala dhaxgalay walow si rasmi ah xogtan sida ay ku soo gaartay aysan ku shaacinin faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal qasaare dhimashada dhaawac isku jira geystay oo ka socda deegaanka hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose wararka naga soo gaaraya Jubaland ayaa waxay sheegayaan dagaal beeleed u dhixiya laba maleeshiya beerood oo walaala maalmihii la soo dhaafay ka socday duulaadka magaalada Kismaayo oo sii xoogaystay isla markaasina dhimasho badan iyo dhaawac halkaas ay ka dhasheen dagaalkan ayaa salka ku haya deegaameysi waxa uu xoogiisa ka socdaa tuulada Sanguuni oo 60 km u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta kumelgaarka ee maamulka Jubaland wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dagaalka ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda ay ku dhinteen dagaal kaasi 20 qof halka tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen oo labada dhinac ee dagaalamaya dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah ayaa badana kooda dhinacyada dagaalamaya sida xogta aynu ku helayno halka ay jiraan dad kale oo shacab oo dhibaato ay ka soo gaartay dagaalka ayaa sidoo kale waxa uu ku sii baahaya deegaano horle mana jirto ilaa iyo hadda cid ku guuleysatay inay joojiso ama ka hortagto dagaalkaasi maamulka Jubaland waxay sheegeen in ciidamada ay u direen deegaanada dagaalku uu ka socdo balse wali kuma aysan guuleysan joojinta dagaalkaasi ciidamada halkaasii Jubaland ay u dirtay sidoo kale dadaal ay wadaan odayaasha labada beelood si ay u joojiyaan dagaalkaasi iyagoo kulamo hordhac ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta kumelgaarka ah ee maamulka Jubaland waxa sidoo kale ay ku balameen in dagaalka la joojiyo isla markaasina xal laga gaaro arrimahan hase yeeshee waxa wali laga dhaadhicin la yahay arintan maleeshiya beeladeeda dagaalamaya ee iyagu is hor fadhiya ama dagaalku u dhaxmarayo
عذر كشبان بيوت كايا كدل لعيد دقمدا شلالاقسي قبل كهيران إسلا صدح عرور ايان اوغو غيريوتي قدها دقمدا شلالاقسي عذر كاسي شبان بيوت كسيدا واركان وين اوغو صدر سكرية علي راقي ويران صدح روح ايا اوغو غيريوتي عذر كشبان بيوت كا تروين تايكا بادن نواحا لجي في إزبتال كقود دقمدا جلالاقسي قبل كهيران حنون كان ايا ساعده اوغو دنبهي كدل لاعيد ديگانو هستاق مغالد جلاقسي يوغده مغالد سيدا ورباهين تا فاوشاقي قدوميها ديگمد جلاقسي محمد نور عاق جوف دباشه قدوميها يانا تلمامين ايسان جرين داو كوفيلان بوكان ده ما داما اسبتال كدقمد ايسان كافين كرين بوكان بادن ساقو باقو در وزارة دا عافيمات كدولد دا فدرال كالسومالية دولد قبلايت كهير شبهل سي ايداد كاسي قرمد عافيماتي وهلان sidoo kale maamulka gobolka ayuuna ka codsaday in ay kala qayb qaataan ugu mudfidinta dadka shuban biyoodka uu soo ritay waxana uu sheegay hadii saacadaha soo socda laga gaari waayo dadkaasi ay halis dhanka daawada ah ay ka dhalan karto markii ay bii fatahada naga laabteen dhibaatooyin iyo burburkii u geeyay beeraha iyo deegaanka degmada Jalaxsi haddana waxa maanta dib loogu soo cusboonaaday shucuur cudurka shuban biyoodka ah ogurintii cudurkaasna haddii waa weyn oo diyaalo ama nabad doono ama falka ka ayo haddii halis ku haya oo haya ama deen guri haddii geerdu xishi maraysa ilaa iyo saddex qof oo aan ka taxajirin inay geerdu xishi maraysa marka runtii waxa leena arintaas uu baahan halisteeda la waayay xaafadaha qaarkoodna haddii runtii aad iyo looga soo daatin baadiyan way ka daran tahay waxa leena markuu gooray ilaahay subxaana wa taala naga caafiyo oo umadaas ilaahay caafimaad u keeno mid labaad waxaan leenahay oo rabnaa inaan adeen guraha gaarsiino madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle mid gobolka iyo mid dowlad goboleedba runtii waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo mid dowlad goboleedka waxaan leenahay arintaas waa arrin halis ku ah degmada Jalaxsi waa arrin ugu soo cusboonaatay waxaan nooga sii qalqal badan oo nooga sii xanuun badan maadaama degmada hadda degmo go'doon ay tahay halista noogu daran waxa waaye runtii waxaanan haysan hal xabo oo faleeba maanta dadkaas wurtiga karno ama aan beel ku dhiji karno ama ku xoy karno ama jira culayskaas aanayso bulow hadda ay dadka ganacsatada iyo dadka dadka caafimaadka iyo waxbarashada iyo maamulka ay hadana aan dadaal sameeyneyno in dadkaas bulshadii lagu badbaadinahay ilaahay badbaadinahay aan dadaalkeena aan ku jirno haddana waxaan aad iyo aad aan kuwa aradanahay ama aan taqaanaa gacanteen uga maran aan faleebadii iyo waxa loo isticmaali lahay dadkaas wax qaba yaraatee daawo marka gobolka waxaan ku codsanaynaa arintaas inagu dhaqsi badan in jawaab naga siiyo oratora gobolka ka codsanaynaa ku codsanaynaa hay'adaha dowladkan waxaan ku codsanaynaa agaasimiyasha wadaaradda caafimaadka ee ku jooga gobolka Hiiraan ka hawlgalay ee caasimadda hadda ganacsiga ee Baladweyne jooga waxaan ku codsanaynaa dhammaan inta bini'aadanka ama caafimaadka ku shaqo galaamba Soomaaliyeed ee danaynaysa si kulli waxna ka qaban kartaa arintaas waxaan ku codsanaynaa inay si degdeg ah uga soo gaaraan dhibaatada ka taagan ee shuban biyoodka degmada Jalaxsi iskiriya al raage raadiyaha codka gobolada bula burde maasan sekriya faafayna dheerada ayaa ka soo baxay gawaari ay la socdeen dad aroos u socday oo siyaabo kala duwan miinoyin ay u haleelan qasaare ilaa 9 ruux oo dhimasho ayaa ka dhashay waxa faafayna dheerada ay ka soo baxayaan qarax dad harayada ay ku dhinteen oo shalay galab ka dhacay deegaanka la foole oo ku yaala wadada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose ashan qof oo la socday gaari nooc raaxada ah ayay meenada kula kacday meel aan ka fogaan isbitaalka Xaawo Cabdi iyadoona halkaas ay ku geeriyodeen dhamaan badadkii gaarigaasi saarna oo darawalkii gaariga uu ka mid yahay dadkaani oo ka yimid xaafada Malable ee degmada Walaweyn ayaa waxay ku sii jeedeen magaalada Muqdisho shaa caasimada dalka wararka waxay sheegayaan shan qof ee ku dhintay qarax ay ku jireen wiil iyo gabar isku soo meersaday degmada Walaweyn kuwaasi oo markii hore ba ka tagay magaalada Muqdisho caasimada dalka dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in qaraxaasi loola dan laha gaari Cabdi Bila aha oo ay la socdeen ciidamada dawladda hayeeshay oo haleelay gaarigan ee dadka rayidka ay saarnaayeen oo daba socday gaariga Cabdi Bila qaraxaana ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dawladda Soomaaliya ay ciidamadu furay dan ku daabushay wadada isku xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan wadadaas ayna la beegsadaan injineerada Turkiga ah ee wadadaas dhisaya dhanka kale waxa la xaqiijiyay in dad kale oo iyaguna aroos u socday ay gaariga ay saarnaayeen meena ay kula kacday wadada xiriirisa degmooyinka Afmadow iyo Dhoobley ee gobolka Jubada Hoose inta la xaqiijiyay gaarigaasi dadka arooska u socday dhankooda ay saarnaayeen waxa ku geeriyooday 4 qof halka 6 kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen
marka la isku soo duuduubo qasaarahan miinooyinka uu geystay ayaa waxa ay gaarayaan 9 qof oo dhimasho iyo 6 kale oo dhaawaca waxayna yihiin dadkan dhamaantood kuwa aroosyo u socday iyo kuwa meherkoodu u dhacay oo u diyaar garoobayeen aqal galaan wasiirka gargaarka maareynta iyo musiibooyinka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa booqday dhaawacyada Soomaaliyeed ee lagu dabiibayo dalka Turkiga wafdu hoggaaminaya wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masuuliyiinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ay u gaaray dalka Turkiga ayaa waxay booqdeen isbitaalada ay ku jiraan dhaawacyadii Soomaalida ahaa ee ku dhaawacmay qaraxii 28kii December ka dhacay ee X Control af gooye ee magaalada Muqdisho dhaawacyadan oo qaarkood lagu dabiibay isbitaaladaasi qaarkoodna ay bogsodeen ayuu booqday wasiirka iyo sidoo kale xubnaha ku helinayay socodkiisana waxaana ka mid ahaa safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya xubnaha socodkiisa ku helinayay ugu horeyntii qaar ka mid ah dadka la socday dhaawacyada lagu dabiibay dalka Turkiga ayaa waxay sheegeen in soo dhaweyn fiican ay ka heleen dalka Turkiga isla markaana ay ku qanacsan yihiin habka loola tacaalayo xaaladda caafimaad ee dadkan iyagu ay dhaawacyadooda halkan u yimaadeen ama bala socdeen aniga oo ku bilaabaya magaciiga Cabdirashiid Maxamed Noor waxaan la imid walaashay Muna Maxamed Noor oo dhaawac ka soo gaaray isha iyo goonka marka alxamdulillaah walaalheen Turkiga dadka Soomaalida oo dalkan jooga siiba ardayda maxaa lahaa safaaradda Soomaalida aad baan ula soo dhaweeyay had wax naga qaldan ilaa abuurti ma jiraan qof bini aadama intii loo qaban karo waa nala qabtay Soomaalida waxay dhahdaan bini aadan ishiisa carraba buuxi karto wax kale ma buuxi karaan waxaan ahay nasiib yaasiin hooyadeed maasha siyaad maasha Allah waxaan la kulanay isbitaal fiican iyo waxqabad fiican soo dhaweyn qalbi fiican baan ku joognaa kuna nabad insha Allah di ilaahay ma ku dhamaysanaynaa niyadeeda ilaahay noo qaado ayagoona khayr Allah siin dad islaama si fiican bay noola macaamileen waa ku faraxsanahay wax dhibaatoana kumaan arag insha Allah waana ku dhamaysanaynaa dhankiisa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masuuliyiinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse waxa uu sheegay in uu booqday ilaa 3 isbitaal oo ay ku jiraan 15 ruux oo dhaawacyo oo Soomaali ah iyo sidoo kale dad Turki ah oo dhaawacyo ay ka soo gaareen qaraxaas isagoon rajo wanaagsan ka muujiyeen sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas ay u soo bogsoodaan 3 isbitaal ayaan tagay halkan waxaa loo soo qaaday 22 dhaawac hal dhaawac halkan ay ku dhimatay koobi 20 ka dhaawaca meeshan lagu tabeebay saddex ayaa bukaan socda guriyooda joogan saddex kale dhaqaatiirta markay ogaadeen baareen ay ogaadeen inay u fasaxeen inay ku noqdaan wadankooda 15 ayaan maanta ku soo booqday saddex isbitaal ee wada jiifaan waxaa jira saddex ayaga kamid ah oo intensive care units ku jira xaaladooda adeegta marka waxaan umada ugu baneyaa Soomaaliya ka sii joogan inay u soo duceeyaan dadka kalena way soo kabsanayaan laakiin alxamdulillaah waxyaabo badan aan arkay xafmaadkood aad buu soo roonaaday dadka qaarkood way roon inshaalla qaar sida degdeg mar wax laga yaabaa inay wadanka ku soo noqdaan marka labaad marka saddexaad waxaanu hadlinayaa walaalaheena dawladda Turkiga sida noo garab istaageen guud ahaan waxa intaas ku dhan warkii subax waad kala socoteen codka gobolada dhexe FM 89.9 MHz tan iyo kulanti dambe nabaday